لا الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله مركو هوري وما سنتي دمان ميديا انت هلكان جوكتا وحان ربا ان ان هلكان فريمو كلا دوون ان امريو مامول غوبلكا بنادر ان سيداد اوغتيين ان شعبكا سوماليات اي مغالدا مقدشو كنول وحا اي وقتيغود او هورين ونفتود او هورين اني كشقيان امنيغا مغالدان او سنادي اوغو دنباي سونب دوناي وحان اوغناهي مغالدان امنيغيدا سيدو هان جيري سيدو مانتا نقدي taasuna ay sababteed u ahayd in karsoonida bulshadu markii la kasbaday ay sababtay in amni bulsho la helo shacabku ay ka wada shaqeeyaan amnigu ee magaaladan ama wadankan wuxuu leeyahay hay'ad amni ay ka shaqeeyaa waxyaabaha lidka ku ah amniga maalin iyo habeen qoraxda u jiifa iyo dabeesha u jiifa in ay dadkan difaacaan oo cadawga ay ka difaacaan wuxuu leeyahay hay'ad amni oo aanan looga dhuuman karin koofiyado iyo wax la mid ah sidaan ognahay ilaa ay baadiyaha iyo magaaladu markii ay ka baxaan cadawgu way daba joogan way xuraamiyaan kadibna waa la soo qabtaa sharciguna waa la marsiyaa waxay umada Soomaaliyeed gafku ah in dhalinyarada iyo dadka magaalada ku nool in labiskoodi maalinba qayb la jaro oo la dhoofiyo ma qaadan kartaan ee taasuna waxaan u aragnaa inay tahay fashilin lagu wado shacabka Soomaaliyeed maamulka gobolka Banaadir hadii la rabo inuu wax qabto waxa hor yaal hortamin ama priorities u ah gobolka Banaadir waxyaabo badan oo ka qaldan oo ay ka mid yihiin sidaan ognahay 5tii Febraayo waxa banaan baxay oo isku soo baxay shacabka ganacsadaha ee ku ganacsada suuqa bakaaraha ayagoo ka cabanaya lacaga xaddaaf ah oo aan sharci ahayn oo laga qaado shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadoodii waxay horeen dhaqaalahoodii ayagoo xaalado xun ku jira waxay u hibeeyeen dawladda Soomaaliyeed inay canshuurihii shaxda ahaa bixiyaan waxay u hibeeyeen inay ka qayb qaataan dhisidda laamiyada magaalada Muqdisho taas beddelkeedu waxyaabihii ay xaq u lahaayeen ama aysan helin inay helaan daryeel caafimaad inay helaan waxbarasho taasi waxaa ka sii liidata oo gobolka Banaadir la rabay inuu ka hadlo maalin walba waxaa gubta suuqyada magaalada Muqdisho ما جرت إلى هذا إن وحيابة أنا لا يسا أما ودبقل وسمي مامور قبل كبنادر وحيابة صوابها كان عصدها أو سوقي ده دي هانتي ده دبليس أيضا سيدا اللي جسوا جاي مامور قبل كبنادر إنه وكم مشغوله أما أو هوش يسوب أي نقطه إنه لبس كده كان ومعلم بقيب كقبته وحشر عيام ماهن حقنا أمالهن مامور قبل كبنادر إنه وكه هذا اللي يرضى إيوه ضد كمجالد عن جوجو ركوا في مقعدن كرتان وحشر عيه dan yarada koofiyadaha wato marka ay meelaha amniga marayaan ama jagboontiyada inay kor u qaadaan laga hubiyo isla markaasuna ay shalibiskoodii si qaataan ay socdaan waxaan leenahay in dawladda qaybeed kala duwan waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waa u jeednaa sidoo ugu fashil mashquulinkii loo idmaday wuxuu ku mashquulayaa maanta inuu iska dawareejiyo ama uu dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool madbaqay marna waa inuu laamiyada ku qolo lo'di oo ayadoon si sharci ahayn oo saas ku shaqeeyay laga aamuso maalin walbana cabasho laga yahay laamiyadii waxaan ognahay in bulacadihii iyo waxyaabihii la rabay inuu ka shaqeeyo waxaan leenahay madaxda ee magacaawday gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha ugu sare madaxweynuhu waxa joogo dad xirfadooda leh digital ah ka shaqeyn kara magaalada in la hormariyo sewagekooda la hormariyo dhismayaasha magaaladan la ballaariyo la imaan karo qorshayaal sanad 5 sano 10 sano 20 sano hadda dhiman dadkaas raadi magaaladan waliba wax ugu daran waxay tahay hadda baarlamaankii waxa furan oo horyaala dastuurkii laga shaqeynayo waxaana ugu weyn cutubka shanaad oo looga doodi doona maqaamka gobolka Banaadir waxa ahayd gudoomiyaha inuu ku mashquulo oo dacabka Soomaaliyeed oo u qabto in dood wadaage oo cilmi baaris ku sameeyo noocay qaadan karaan noocyada la soo bandhigay ee dastuurka ku qoran maqaamka gobolka Banaadir noocay qaadan karaan shaqadii laga sugayay waxay ahayd inaad dadkan u shaqeyso ee ma aheyn inaad dadkan ku soo jeesato oo billahi tawfiiq waa maasantihiin isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic